xog dheeriya ayaa ka soo baxaysa go'aanka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Abdiraxmaan uu uga hor yimid kala dirista guddiga maaliyadda baarlamaanka oo uu maanta dib u soo celiyay. Mudane Mursal ayaa laalay go'aankii uu ku-xigeenkiisa Cabdiweli Muudey uu ku kala diray guddiga miisaaniyadda maaliyadda qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha kala duwan ee dawladda 28 bisha aynu soo dhaafnay ee November. ila wareegyo lagu kalsoonaan karo ayaa goordhow xaqiijiyay in arinta ugu weyn ee uu Mursal isku qabteen xukuumadda iyo Villa Soomaaliya ay la xiriirto doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. sida aan xogta ku helnay Mursal ayaa wuxuu shuruud uga dhigay xukuumadda inuu taageero kala dirista guddiga inay marka hore xukuumaddu ka tanaasusho mucaaridnimadeeda ka dhanka ah Musharax Muqtaar Roobo Abu Mansuur oo ay xukuumaddu ka go'an tahay inuusan marnaba tartamin. ila wareegyadana waxa ay leeyihiin gudoomiyaha baarlamaanka ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Digil Mirifle oo ku eedeeyay inuu noqdo nin lagu adeegto oo aan go'aan ka go'in isla markaasina beesha aan matalin. dadka Digil Mirifle waxa muhiim ah uma ahan kala dirista guddiga maaliyadda hase yeeshee Roobo ayaa la sheegayaa inuu haysto taageero xad dhaaf ah sida darteed Mursal ma doonayo inuu halis geliyo mustaqbalkiisa siyaasadeed isaga oo dawladda ku taageeraya dagaalka ay kula jirto Mudane Roobo. sida aan xogta ku helnay xukuumadda ayaa ku gacan saartay Yaboha Mursal waxaana ka go'an in laga hortago Roobo inuusan gelin doorashada Koonfur Galbeed iyadoo baydhabo lagu gurayo ciidamo arintaasi ka hortagta. sidaas darteed ayaa la sheegay in Mursal uu qaatay go'aan ka dhan ah rabitaankii xukuumadda markii ay fulin weyday dalabkiisii ahaa in Roobo la fasaxo waxaana la sheegay in labada dhinac ay sidaas ku kala tageen. kasoo arinta Roobo Mursal ayaa dhinaca kale dareemay inay sharaf dhac weyn ku tahay in xukuumadda ay marto ku-xigeenadiisa oo kala diray guddiga waxaana la sheegay inay haddii arinta markii hore lagala tashan lahaa laga yaabay in uu xukuumadda ku taageero. Mursal muddo lagu xaman jiray in xukuumadda keensatay ayaa ugu dambeyn maanta muujiyay inay siyaasadu tahay waxaad rabto marka hore hel kadibna go'aan gaar. halka aad warbixintaasi kala socoteen waa warbaahinta Galer Media.